أودكِ هاي قرقر ضل حرية أتو ضل حرية هاي أو ضد يديان عدو كحرين أيو أنت صارده أو حبت إسكو صاحقه مركو حرن دارة تقدر مال ما إسكو صوره نوسا مريب وما لابتين وحد دليله إن هالجن كقرقر وضو بتاتن بحلال أهين شباب كدجن جولة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته من وبدأ سومالي المركز سواء شوكتان ومسكين كابوان قرادة هاي اوه اذن الله هل كنك قلمدك كالسعر اياه ايو مقا عابستي هردعا هذي ايدك مدى حرق دارين لغا سمييي واسكو ايديهين هل كنك افر يلا ما تنسى عقودهود انت اللي سو كركريي اللي سو قبصدي علهور حمبر واقو قرية فاحب حرق دارة إلا يدو ما يدو مجالو هل كاس الله دقاي إيا مغا عابستي بلوغي هل جنكا لو سميي ما ملك الدقمة دا حرق دارة وايس ليهين هل حبو اي كالدقايهين ملحن ما ملك الدقمة دا حرق دارة لو مغا عابي أبقال هلنغا بوبو وهاي هل جنكا او قور قور كسو كركريي هم يو إلا حرق دارنا أبقال حرق دارة هلو غور مرو وهاي وحاد دليلوه إن هالجن كقور قور وضو بتاتا بحلال أهين شباب كدقن جولة أبري انت أغبحي تولد دلو إلا السلام إلا إيو بروفانيح لام عداد حايه يبرو وامه محمد أبتي الدون إلا إيو دلو كسو قدي كجرة إيه هل كان ركو مضى دقتي إيه شعب كحوله هذا كو قلن إيه إيه شعب كبراغه ذي بيه كدون سوي إيه وامه كلب حي إيه كو هرسن إيه إيه هل كان دتي كبرك عيي لما تنكيرو بتر أيه أجران عيدا مضى حرن دير الجوغة تلابنا وقاد ما يان محكمة بيانات كاللبات ee qawaarijta arxanka daran ee argagixisada al shabaab ay leeyihiin ee dadka koofurta gobolka mudug degan lagu dhibaateeyo waxay ku taalaa magaalada Jowle idna uma socoto ciidan ayaa dabagalo oo dhowr iyo toban kiilomitir u jirta degan ciidan ayaa degan dumaaye ciidan ayaa degan deegaan ciidan ayaa degan meel geedaha hal beereed موغتا او دلو باري او ادن افر تقار ايال لجد دقن يهي شبابنا سيد او مدوك ايه قل قدود او جوغي ايو انتا جولا اسوغو تغي او هال مر باري او دقتي ايو وحو قلي هود كي دلو كبري الا بعد كي لام عداد حايه يبرو بوشي سلاموت لغسو قديو ملكاس ayo rukumada dhigtay shacabkii deganaa biyihi waa ka dhaceen raashinkii ku karsanayaan raashinkii magaalada yiil waa qaateen biyihi dadku lahaayay ku karsanayaan geel iyo ari iyo lo' wixii joogay hoodkaas oo ku dhaqnaay way iska qalanayaan way iska ruugayaan shacabkii deganaa waa ka ciirsadeen waa bihi islaamiyada isaga nasanayaan ديرتي كرو رضا اوغو جرتينا واكا سبتين ويسكا كرسانا يان إذ حقي اوجي دادا هايسا ما جرتو هل جنكو بلوغي هورا اي هل جنكا ايا هل جنكي او جوغا عدادو وحال لسوق جمي ورقاد ويفتاة او لغو مغا عابيو ما ملكا حاران تو كدسان اي دقمدا حاران ديران لو سميي oo gabi ahaanba boobka ah oo hal booliya ah hal booliyana nirig xalaal ah ma dhasho haddii aad qalato waa xaaraan haddii aad iibsato waa xaaraan haddii aad maasho waa xaaraan dhan kastaba waa u xaaraan ayadoo halkaas la joogo oo maamul boob ah la sii hormarsaday oo qoorqoor ka taliyay cid kale loo aanay hayo ma jirto ayaa muddulood oo daabadahooda watay waxay gaareen ceel dheer
halgankii laba bilood ka hor la joojiyay ayaa maalinkii la maqlay mudulooda eeldheer soo gaaray. Shirki ay qabteenna waxay ku sheegeen xaro dheeraan u soconnaa ayaa xeebta lagu soo orday jay ceelhuur soo qabo, ximbar waaqa soo qabo, qorayga faaxeed soo qabo. Dhulkii dhammaay ee caad iyo camaaro dhulkii kaymaha ahay lama aadin, xeebtaa la ysku soo xoqay. Asaa dhanka badda waxaa laga soo galay xaro dheera abgaaraa yimiday, abgaaraa yimiday. Halkaas markii xaro dheera la degay oo la qabtay oo laysku sawiray ayaa la iska fadhiistay. Meeshii cadowgu joogay oo dhanna tilaab looma qaadin, maxkamad beeraadka koowaad ee khawaarijtu ay leeyihiin waxay ku taallaa Toorotoro, midda labaadna waxay ku taallaa magaalada Jowle. Ciidankii ugu badnaay ayaa isku xaraystay Jowle, asay sidii ay u dhabar jebi lahaayeen ciidamada xaro dheera jooga hadday Jowle soo aadaan darteeda inta guureen ay hawdka dhalwa ka baraya isugu tageen. Waxaa lagu cunaya waa xoolo shacab, madarka lagu karsanaya waa xoolo shacab, biyaha lagu karinaya waa xoolo shacab, geedka lagu karinaya waa dhirtii xooluhu daaqi lahaayeen, digsiga lagu karinaya shacabkaa laga xoogay, weelka lagu cunaya shacabkaa laga xoogay. Halkaasaa layska degan yahay, asaa xoolo aan la lahayn, saasaa laysaga ruugaya. Haddii halganka qoorqooro uu xalaal yahay, shacabkaas 12 kilomitir 20 kilomitir u jiro, ma cadowga laga dul qaado, maa loo tago? Gobolka Mudugay ka mid tahay, Galmudugay ka mid tahay, ayaga maa loo tago? Orodkii qoorqoor waxa uu isugu yimiday maamulkaan xaro dheera u magacaabayaan looga hormarin, maamulkii aan xaro dheera u magacaabay yaan looga hormarin, meel kale oo loo socdayna ma jirto. Haddii halganka qoorqooro uu xalaal yahay, aawe dadkii lahaay qoorqoor dal xureeye, hadduu dal xureeye yahay oo dad iyo deegaan cadow ka xureynayo inta soo ordo oo xeebta isku soo xoqo, markau xaro dheera tago dhowr maalmood isku sawiro, dhuusa mareeb uma laabteen ee dadka u muuqda oo cadowgu dhacaayo ayuu cadowga ka dul qaadi lahaay. Horta haddaad qoorqoor dal xureeyo u taqiimay, sabar iyo iimaan Allah kaa siiyo. Ka sabar, jadwalkaa ka sabar, kaas meel isaga tuur. Waxaan ku leeyahay xureyn qoorqoor ma jirto, ee xaabsi qoorqoor ayaa jira. Maamulkou magacaabay ee xaro dheere ayuu u orday, laakiin hadda waxaa ila digniin ah oo midow ku bixi lahay ah maamulka uu soo wado ee uu degmada Galcad ula soo ordaayo ha ka fiirsado. Dadka degmada Galcad u dhashay, dad aysan raalli ka ahayn oo aanay ayagu wadan, hadduu keeno wixii uu ka helo asiga ayaa khiyaar u leh. Waa iga digniin maamulka ha ka fiirsado. Ogaadana muuqaal dhammaystiran oo xogtiisu ay ku kooban tahay kasoo samayn doonaa muuqaalka sheergareeya leegna saara beeshkiga Abwaangaraad Nuur Xuseen, hadduusan horefalow kuugu ehen falow soo dheh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaah wabarakaatu.